qaar kamida beelaha deegaanka ku ah gobolkani awdal ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka wadani. Munaasabada kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Boorama oo ay beelahaasi ku shaacinayeen ku biiritaanka xisbigaasi, waxaana labadaasi munaasabadood kala qayb galay beelahani ku biiraya xisbiga mucaaradka wadani mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi. Munaasabadahani ayaa waxay ahaayeen kuwa si weyn loo soo abaabulay oo ay beelahani ugu biirayeen xisbiga isbedeldoonka ee wadani iyagoona ka soo digarogtay xisbiga xaakimka kulmiye. Madalahaasi ayaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan, iyadoona beelahaasina ay halkaasi ku shaaciyeen ku biiritaanka xisbiga mucaaradka ee wadani. calamadii oo wadani oo bafan iyo waa isku soo arkay halkiiba waxaan gartay in beeshii Jibraaciil soo diga rogatay guushii ay dhalanayso goorkii muddada dhowu hadyaalayaa. Waxaan idin ku bushaaraynayaan xogogaal oo ahay minbar ilaa galbeed in dadku wadani doonayo ee aanay kulmiye doonayn. Markuu leeyahay waxaa la idin geenayaa xamar, waxa weeye xamar waa looga lixa jecla badayay isagu markuu shicibkiisa dhexdiisa dagaalka ka ridaayay taa xamar maanta jirta teenu uunbu ka waday. Wixii laga sheegay la dhahayo waa kulmiye waxa ahayd arrin aan cidna laga tashan lagala tashan oo tiifiiga laga yiri. Waa kan markuu doono waaranaya eele Cabdiraxmaan ciraa xabar geynaya Cabdiraxmaan cira miyuu ka xigaa Soomaaliland caqliga noocaasa bal adigana iska daaya Cabdiraxmaan cira laftiisa ayuu inuu ka xiga aaminsan yahay. Markaa meeshan xal kale ma yaallo, jiritaankiibaa muhiima kuwa maanta kulmiye ku jira ee dadka kulmiyaanu geynin. Waa wasiirada noocaasa kuwa ina dilay ee ina ragaajiyay ee gobolkan dheerkii ka reebo waxaa bedelaynaana waxaasoo kala weeyaan. Markii kulmiya soo baxay umay codaynin, markaa dhibaatada kulmiya lagala kulmay calaa cali maysaan dembina kuma lihidin. Maantana inagoo aragnay kulmiye inuu kala qaybiye yahay, kala qoqobo yahay, qabyaalo socota yahay, maantana beeshu inay u codayn doonto kulmiye caqligayguma keenayo. ay dadku u isticmaalayeen ee sidii xoolaha kolba meel la geynayay ay ka koraan oo ay maanta arkaan meesha dantooda ku jirto farxad weyn bay ii tahay. Dhammaan waxaa waajib inagu ah inaynu isbeddelkaas soo dhaweyno oo aynu ka qayb qaadanno. Ayaa waxa weeyaan xisbigeenna wadani ha guuleysto, ha guuleysto. Ka sheegaya inaan sanadkan ugu ridi doono codkeena wadani because aanu waxaan isleeyahay hadduu sanadka 2017ka uu qabsado kulmiye aanu inaan tahriibayo wadanka. Waxaa ka taagan duruuf adag dadku inuu isku raaco dantiisa uu meel wada maro sida inoogu jirta way danto. Waan islaamayaa garba naga maqan ama baala naga maqan oo nu tabaynay ayaa ay beesha dhagaweyne oo beesha ugu mugga weyn leh ah beelaha Habar Cafaan. Beesha dhagaweyne oo ku soo biiraysa xisbiga wadani waxaan idhi waar kuma soo biirayaane xuduudooday muujinayaan, sababtoo ah ilaa ururkii aasaaskiisii xisbigu markuu ururka ahaa ilaa aasaaskii beesha dhagaweyne ka mid bay ahayd. Waa inuu xukadiyo telefishinka caalamiga ee Star magaalada Boorama.